dhibaato ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo saddexdii maalmood ee la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulamo kala duwan la qaatay masuuliyiinta magaalada iyo dadka deegaanka warbixintaasna markala waxay noo eegayay wariyaha magaalada Kismaayo Qadar Maxamuud Xareed ayadoo magaalada Kismaayo ay maalintii saddexaad ku sugan yihiin in ka badan 100 xilibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadana intii ay xilibaanadu ku sugnayeen magaalada Kismaayo waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen Masuuliyiinta maamulka ku meelgaarka ee magaalada Kismaayo iyo dadka deegaanka waxaana kulamadaasi ee waxaabihii ka soo baxay TV-ga Somali Channel oo waramay xilibaan Cabdullaahi Maxamed Shaacir oo ka mid ah xubnaha gudiga hoggaaminayay xilibaanada maalintii saddexaad ku sugan magaalada Kismaayo anaga waxaan u nimid anagoo ilaa 100 xilibaan qaar kale shalay Nairobi nooga soo biireen in aan xaqiiqada meeshaan wax ka socdaan ogaano san hore kugu sheegana monitoring evaluation aan ku sameeyno at the same time na wanaag meeshaan ka socdo iyo maamul goboleedka laga sameeyna inaan taageerno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo masuuliyiinta maamulka ku meelgaarka ee magaalada Kismaayo ayaa dhawaan isku khilaafay qaabka loo wajahayo qorshaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo taasoo ay xilibanadu sheegeen inay dhaxdhaxadinayaan isla markaasna ujeedka ay Kismaayo u yimaadeen ay ka mid tahay sidii xal loogu heli lahaa arintaasi sida uu sheegay xiliban Cabdullaahi Maxamed Shaacir waa si fiican inkastoo waqtiga uu gaaban yahay haddana waxaan fursad u helnay inaan la kulanno maamulka ku meel gaarka ah meeshan ka taliya oo runtii si fiican oo diiran noo soo dhaweeyay dadkii deegaankana waanu la kulanay cabashadoodana waanu dhageysanay process kastana markii la sameynayo waxa way qaladaad iyo loo police ku jira laakiin wax kasta in la saxi karaan aaminsanahay at the same time dadka Jubbaland u dhashay ee deegaanka aan la sheekaysanay runtii aad iyo aad bay u rabaan in maamul goboleed rasmi oo shaamil oo cadaalad isinaan ku dhisan in loo arrinkan waanu taageerayna xiliban Cabdullaahi Maxamed Shaacir ayaa sheegay inay dastuuri tahay in wixii ka badan laba gobol ay dhisan karaan dowlad goboleed ay dadku ku heshiyeen sidaas darteedna hindisaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay sharci tahay sidoo hadalku u yiri absolutely waxa way taas waxay ku qeexantahay constitution-ka dawladda federaalka oo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo prime minister-ka ay ku yimaadeen anagana aan ku nimid waa waxa way qodob dastuuri ah waaye oo oranaya laba gobol iyo saddex gobol waa israaci karaan meesha haduu yaalo rabitaanka dadka shacabka ee meesha degan rabitaanka meesha uu yaala saddexdii gobol oo diyaar oo inay israacan meesha waa taala uma jeedo wax mushkilo oo dastuuri ah oo hor istaagan majiraan ugu dambeyntii xiliban Cabdullaahi Maxamed Shaacir ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo hungowdo booqashadii ay dhawaan ku tagtay magaalada Kismaayo wallahi waa su'aal fiican horta waa nasiib darro in dawladdi prime ministerka uu hoggaaminayay inay halkan magratay ay wixii mashaakilki ama conflict losing inay xalin weysay taasina aniga waxaan u maleynaa in aysan sameyn the right approach ama dadkii dhaqankii iyo dabeecadii reer waamu yaqaan inaysan ku jirin dadkan dad wax diidan maaha dadkan dad kibir badan maaha dadkan waa dad masaakiina dadkan waa dad xoolo dhaqata waa dad muruq maalata ah dad dowlad ku nooleen jira maaha dadkan waxay rabaan nidaam iyo wanaag in loo sameeyo Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo